waxaan soo jeedinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland mudane Darod inaanu ka diirin, kana doodin, kana dagaalamin marka su'aal ka mid ah su'aalaha waajibaadka shaqo ee uu hayo la weydiiyo. Inaanu ka diirin baan u sheegaynaa, waayo haddii shaqadaada wax lagaa weydiiyo ceeb maaha. Su'aal kastoo khusaysan inaad uga jawaabto ummadda si ixtiraam iyo adaab leh aad uga jawaabto ayaan u soo jeedinayaa. Hadda barbarkayga waxaa taagan injineer Cabdi Islaan Basbaas, xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oon wax ka weydiin doono eeda u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inaanay xog ka haynin arrimaha biyaha mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku, isla markaasina ugu baaqay inay xag xagashada ka daayaan xukuumadda. Waxaanu sheegay in deegaanka madaxweynuhu ka soo jeeda ay u biyo beeleen inay Hargeysa biyo hesho. Xogeeye Cabdi Islaan Basbaas ayaan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa, bal sida warkoodahaasi u soo jeeday maareeyo. Aad baan ku salaamayaa Xamse Xayid iyo telefishinka CBA labadaba. Walaal, eeda u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, una u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka oo uu ku eedeeyey inay yihiin dad aan xogogaal u ahayn xogta rasmiga ah iyo shaqada ay hayso wakaaladda biyaha ee caasimaddu. Haddii aanu nahay xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee mucaaradka ah, xogteedii iyo xeeladeedii iyo itaalkeedii iyo awooddeedii intaba waa leenahay. Waa aanan ognahay waxyaalaha Hargeysi ay u biyo la'day inaanay ahayn aduun la'aan ee ay tahay arrin la'aan. Injineer Cabdi Islaan, maareeyuhu waxa uu sheegay in beebabka ay dhigeen magaalada Hargeysa dhererkoodu ka badan yahay 200 kiilomitir, haddii sidaa loo dhigo inay dhaafi karaan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, arrintaasi idinka laftiina ma idiin muuqataa? Walaal Xamsow, beeb madhan oo magaalada la dhigo oo la barbar dhigo beebabkii hore Hargeysa waxa ma soo kordhinayaan, macnana ma samaynayaan. Muhiimaddu waxay ku jirtaa in la helo beebab waaweyn oo biyaha caasimadda Hargeysa soo gaadhsiiya. Hargeysa waynu ognahay waxa biyo caba 95% populationka Hargeysa ku nool, 85% kale ee caasimadda ku nool ama 85% kale caasimadda ku noolina wax biyo haba yaraatee ma helaan. Kolka aniga macno iyo murti ay u sameynayso ummadda in la yidhaahdo beebab 200 kiilomitir in ka badan baan soo dhignay, macna ma sameynayso. Waxaan leenahay mudana maareeyey biyo soo raaci dabeytana maalinta aynu wada hadalno. Maareeyuhu markuu guddiga joogtada ee golaha guurtida Soomaaliland hor joogay, waxaa kaloo ugu baaqay in ay guurtidu yihiin meeshii ay wax ka baran lahaayeen dhallinyarada xildhibaanada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland. Bal arrintaa ka xisbi ahaan idinku seed u aragtaan? Marka la eegayo ee anigu aan ka warramayo fikirkayga iyo araadayda, baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la doortay sanadii tagtay 2021-ka waxa weeyaan baarlamaan dhallinyar ah, aqoonyahana oo aqoontooda iyo xirfadooda iyo aragtidoodaba aanu aad ugu faraxsannahay weeyaan. Waana dad aqoontooda iyo xirfadahoogaba aanu hubno oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland wax weyn ka bedelay, kuwaasi oo maanta waxyaalo badan oo baarlamaanadii hore la dhex marsan jiray maanta aan la dhex marsan karin. Markaas sidee baad adigu aragtaan? Inay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aragnay inay yihiin baarlamaankii dhabta ahaa ee aqoonteedii iyo awooddeedii iyo taalkeedaba lahaa, xirfadoodana aan ku kalsoonahay weey. Ugu dambeyn, xogeeye Cabdi Islaan, waxa tahay xogeeyaha biyaha ee xisbiga UCID, maanta baaqba ka soo baxayay baraha bulshada lagu dalbanayo in caasimadda Hargeysa la bedelo maadaama ay biyo beeshay degmo ka tirsan magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Dar es Salaam, arrintaydu ku sidee baad u aragtaa? Walaal Xamsow, Hargeysi lama bedeli karo, lagamana guuri doono Hargeysa. Hargeysa haddii la leeyahay Dar es Salaam iyo dad gaaraha oo Dar es Salaam ku nool baa Hargeysa biyaheedii cunaha loo haya, macquul maaha. Waxaa lagu xisaabtamaya oo aad ogaataa ood wakaaladda biyahana aanu ogeysiinayna, wasaaradda biyahana aanu ogeysiinayna, labadaba Hargeysa af saddexda jihe ee kale ee ay ka mid tahay barigeeda waxaa ku yaala xunba weyne oo Hargeysa ku filan baahideeda iyo haqabtirkeeda. Koonfurta Hargeysa oo uubaale intan inoo jirtana biyaha waxaa lagu gaadhayaa 300 kiilomitir wax ka yarba lagu gaarayaa, biyo ka badan biyaha geed deeblana way ku jiraan. Galbeedka Hargeysana biyo ku filan way leedahay, oo iyadana abaarso iyo arabsiyo iyo 8 kiilomitir wax ka yar inoo jira. Xogeeye, maxaad fariin u diraysaa cid kastoo arrintaadan amba fariintaadan khusayso? Xamsow, fariinta ugu weynaan diraya doonayo inaan u diro ummadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa weeye, biyaheennu sidii ay noqdeen ee maahmaha Soomaaliyeed ama wax tira haddaan yarku wuxuu u sameeyaa uu yidhaahdaa subaxii markuu isku yimaado
galabti markuu isku yimaado ee uu soo xaroodo ee ay isku yimaadaan dhammaan intii wada qaraabsi tagtay guud ahaantood ayaa ka ugu weyni wuxuu yidhaahdaa war caruurta kaba haloo doono. Kadib markay isku yimaadaan ee arrinkaa la isla qaato ee la isla qaatay la yidhaahdaa subaxa kaba caruurta haloo doona ayaa markay cadceedu soo baxdo haddana la yidhaahdaa oo kii ugu weynaa iyo go-aanka soo saaray baa wuxuu yidhaahdaa nin qaraabsada iyo nin iskaba qada hala qaramsado. Kolka waxaan leeyahay wakaaladda biyaha iyo caasimada biyaha ee caasimada Hargeysa loo doonayaa yaanay noqonin go-aan marna la isla qaadanayo marna la leeyahay nin qaraabsada iyo nin iskaba qada hala qaramsado ee Hargeysa waxay u baahan tahay biyo. Hargeysa waxay u baahan tahay biyo. Waxaan soo jeedinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimada Somaliland mudana Darood inaanu ka diirin kana doodin kana dagaalamin marka su'aal kamida su'aalaha waajibaadka shaqo ee uu hayo la weydiiyo inaanu ka deerin baan u sheegaynaa waayo haddii shaqadaada wax lagaa weydiiyo ceeb maaha su'aal kastoo khusaysan inaad uga jawaabto ummadda si ixtiraam iyo adab leh uga jawaabto ayaan u soo jeedinayaa. Sidoo kale waxaan halkan doonayaa inaan ka ammaano oo aan idhaahdo waad mahadsan tihiin oo waa cusub baa u beriyay caasimada jamhuuriyadda Somaliland markii la doortay golaha cusub golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Somaliland kuwaasoo ah rag xirfad aqooneed iyo mid cilmiyeed iyo mid caqliyeed labadaba leh oo la xisaabtami karaya dhigoodii ahaa golaha fulinta. Kolka aad baan ugu faraxsanahay in baarlamaanka jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan rag firfircoon. Waa cusub baana u beriyay jamhuuriyadda Somaliland markii la doortay golaha cusub ee wakiilada jamhuuriyadda Somaliland. Saa daraaddeed waxaan u leenahay shaqadan halka ka sii wada.